السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsada Professional Email Writing Skills. waxaan ku jirnaa weli modulkii toddobaad oo ku saabsan writing request emails. qaybta koowaad waxaan ku soo eegnay please and could you and would you. haddaba aan sii baqaano aan eegno qaababka kale ee loo sameeyo request in English. waxaa ka mid ah okay waxaan soo aragnay could you send me, could you meet me, could you give me. Now, if we want to make them more professional, more polite, we can add please to them, so marka, could you please send me your request. So marka could you please ومعناها more polite than please كليجيدا الاستعماله أما could كليجيدا الاستعماله. Could you please meet me today at 3, Could you please give me the directions to your office? Now, look carefully at where I put the word please. It is right before the verb. So, marka halkee please laga dhigaya jumlada. Right before the verb. Where is the verb? Send, meet, give. So, marka please before the verb. So, marka when I said please could you send me? Maya, could you please send me? It's more appropriate and more polite. Or in please laga hormariyo verb or just verb ka u yimaado immediately after please. Now let's look at two more polite expressions that you can use when making requests. sidoo kale waxaa jiro laba qaab oo kale oo aan ahayn please, you could, you would, could you please oo runtii requestiga lagu sameeyo. These expressions also include the word would. The first one is would you mind. Here are some examples. Okay, would you mind. waxaan hore usoo aragnay would kaligeeda soo maha. Would you send me. Now hadda waxaan arkaynaa would you mind, tacbiirka ama expressionka would you mind oo asaga runtii oo ka mid qaababka very polite ka in English requestyadana lagu sameeyo. Aan eegno exampleadan. Would you mind send me your resume? Would you mind meeting me today at 3 p.m? Would you mind giving me the directions to your office? halkan طبعا waa maxay ereyga would you mind maxaad ka qabtaa camal waa Soomaali ahaan hadaynu tarjumno maxaad ka qabtaa sidee u aragtaa yani qofka ma dhihin meet me today at 3 p.m. haddaad dhahdo meet me today at 3 p.m. qofka order ay siinaysaa request ma aha laakiin markaad dhahdo would you mind يعني ما dhib bay kugu tahay yani sideed u aragtaa inaan kulanno sideed u aragtaa inaad ii soo dirto so marka qofka runtii waa request runtii aad iyo aad ay ugu dheehan tahay waxa weeye ixtiraam iyo qadarin iyo politeness. Now, when you use these expressions, notice that it is used with a verb in the ing form. In grammatical terms, this is called a gerund. Okay, would you mind? waxaa lala isticmaalaa verb oo ing wato. Would you mind sending me, sending, meeting, giving. fiiriya ing kulli looda socoto. So marka طبعا waxaa loo yaqaanaa gerund. qolooyinka grammarka soo bartay si fiican bay u yaqaanaan what is gerund. A gerund is a verb with ing. Now, so now ii sheeg muxuu ahaa. So marka halkan waxaa la isticmaalaa gerund oo lama isticmaalayo the infinitive lama isticmaalayo lama dhahayo would you mind send me maaha sending me. Would you mind meet me maaha would you mind meeting me. laakiin waxaad dhihi kartaa would you meet me, could you meet me. could iyo would kaligeeda waxaa lala isticmaalaa infinitive oo iyadoo ing ama ed waxba la soconin oo marka the original verb ayaa loola isticmaalaya. طبعا waa basic grammar waan isleeyahay inaad wax badan ka dharagsan tihiin. Another polite expression using would is would you like. Would you like is polite way of using that you want, of saying that you want something. So would you mind? Would you like. So any sentence you use with want can easily become more polite by switching the word want with would you like. Let us look at some examples. Okay, so any expression, any expression oo la xiriira want, want. Do you want? معناها waxaa ii sheeg muxuu ahaa ka politesan ka wanaagsan would you like. An aragno example ada. For example, I want to meet you at 3 p.m. It's not polite. waxaa polite I would like to meet you at 3 p.m. sidoo kale I want the directions to your office. It's not polite enough. I would like the directions to your office is more polite. Now let us try to make these sentences more polite. Okay, fiiri ereygan. You have to send this by Friday. What would be the polite version of this sentence? jumladan
you have to send this by Friday. Yeah, so it's not ishak muxuu ahaa ishak muxuu ahaa polite enough. idinka la idinka rabaa marka please inaad u bedeshaan more polite idinkoo isticmaalayo would you like amaba would you mind. If you remember from our first module, I mentioned that you could make up to 2 requests in one email. hore waxaan usoo sheegnay aan usoo sheegayba markii aan bilowga casharada aan ku jirnay email qofka markuu qorayo isla markaan uu doonayo inuu sameeyo request ama codsiyo waxaa la yidhi codsiga inuu badiyo ma aha ugu badnaan ilaa 2 inuu kusoo koobaa la doonaya inuusan badnaanin yani. How should you write the second request? Okay, first request ad qortay waxaad tidhi مثلا could you please do this, then midka labaad maxaad sidee u qoraysaa su-aasha taas weeye. Well, there are 2 ways to do this. So marka requestiga labaad ama codsiga labaad qoristiisa laba si ama laba qaab loo sameeyo ayaa jirta. The first is to just number your requests like this. midka koowaad waxa waa inaad number garayso. Number 1, please send me your resume. 2, please include 3 references. طبعا sorry halkan P-dan waxay ahayd inay noqoto capital letter maadaama jumlada ay ku bilaabato sida halkan aan uga dhignay capital letter waa iska typo error. Or taas mid way oo inaad list garayso adoo number isticmaalayo, or you can write your requests within the paragraph without using numbers. waxaad samayn kartaa in aad ishag maxaa requestida aad qorto within the paragraph adigoon wax number ah aan isticmaalin. Simply write the second request with the word also. marka adoo number isticmaalin codsiga labaad ayaad waxaad u isticmaalaysaa ereyga also. Let's look at the following examples. marka exampleadan aynu eegno. Please send me your resume. Could you also include 3 references? Could you meet me today at 3 p.m.? I would also like the directions to your office. So marka halkan actually instead of numbering them, inta dhihi lahayd number 1, number 2, number 3 inta dhihi lahayd halkan all what you did is you just used also. So marka codsiga koowaad waxa weeye please send me your resume. codsiga labaad could you also include 3 references? You see now what 2 requests. Example labaad eega could you meet me today at 3 p.m.? I would also like directions to your office. Very important. So marka halka aynu eegno, notice the location of the word also again. It is right before the verb. yani aynu eegno ereyga also xagee la dhigay. waxaa la dhigay right before the verb. verbka ka hortiisa immediately ayaa la dhigay. also include, also like. so marka lagti ayaa dambaysa oo waxaa horeysa also. So also like, also include. So marka the position of also marka halkan waxa weeye is simply before the verb. Well, before the verb. Now that you have made your requests, how do you think we should conclude? Okay, request yaa samaysay sideen usoo dhamaystirana oo how to conclude it. That is right. We need to add our thanks or words of appreciation. So marka si loo conclude gareeyo oo adiga codsiga ayaa soo qortay, emailkaaga waa soo qortay, waa kasoo dhamaatay. sidee u soo gabagabaynaysa emailka? marka waxaa la leeyahay erayo mahadnaq ah, thanks iyo appreciation waa in lagu diro emailka. If you want to keep things simple, you can just write thank you or sincere thanks or I appreciate it. So marka mahadnaqaas haddaad rabto inaad ka dhigtid simple fudud, yani ereydan aad ku kaafsan kartaa, yani inaad dhahdo thank you, sincere thanks or I appreciate it. So all these 3 expressions oo ka tarjumayo mahadnaq iyo thanksgiving ay ka tarjumayaan. However marka, if you want to be more polite in your thank you message, you can add the reason why you are thankful to the reader. haddii aad rabto mahadnaqaas inaad ka dhigtid more clear as to sababta qofkan aad ugu mahadnaqayso inaad cadayso. In this case, you just extend, marka waxaad balaarinaysaa oo sii baahinaysaa the expressions we just looked at like this. Expressions hadda aan soo arknay oo thank you, waxaa ka dhigaysaa thank you plus your plus noun. For example, thank you for your time and effort. yani halkan waxaan muujiyey waxaan qofka sababta qofka aan ugu mahad celinayo, the reason as to why I am thanking this human being amaba this particular person. sababtan halkan waxaan ku sheegnay inay tahay timeka uu qofkan isiiyey iyo effortiga uu muujiyey. Another expression bal fiiri ila eega, thank you
for your interest in our company oo macnaheedu tahay waad ku mahadsan tahay xiisaynta aad xiisaynayso company-geeda so marka company-geena oo macnaha you want to do business with us yani macnaheedu intaas weeye sidoo kale expressionada la isticmaalo haddii la rabo in la sii bidhaamiyo la balbalaariyo mahadnaqa waxaa ka mid ah I appreciate plus your plus noun yani halkaas waxaan kusoo koobsanay example-kii hore markaan rabnay mahadnaqa inaan ka dhigno mid kooban I appreciate it yeah halkan we want to explain what do we appreciate I appreciate your time and effort waxaan kaaga mahadnahayaa oo aan kaaga mahadcelinayaa timekaaga iyo effortkaaga I appreciate your interest in our company waxaan kaaga mahadnahayaa interestiga iyo xiisaynta ama danaynta aad danaynayso company-geena amaba inaad anaga business nala samayso so marka halkan runtii expressiono aad iyo aad u qurux badan weeye runtii ereyadaas wanaagsan dadka soo jiitaan actually waana waxyaabaha keeni kara dadkii in ay kula tafaaculaan oo ay runtii codsigaaga iyo dalabkaaga ay ka ajiibaan haddaba halkaas waxaa inoogu dhamaaday modulkeeni ku saabsanaa request email writing waxaa inoo haray modulkii ugu dambeeyey oo ku saabsan how to write apology email writing inta ku kulmayno modulkaas qaybtiisa koowaad iyo labaadba waxaan idinka tegayaa fi amaan illah wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu